militariga Mareykanka ayaa sheegay isniinta maanta ah inaysan helin amarro lagu dhimayo heerka ciidamada Afghanistan ka jooga, isla markaasina ay ka go'an tahay inay si buuxda ula hawlgalaan ciidamada Afghanistan si ay u gaadhaan ujeedka amni. Si kastaba ha ahaatee, saraakiil ka tirsan Afghanistan ayaa xaqiijiyay in Mareykanka uu qorsheynayo inuu kumanaan ciidam ah uu ka soo saaro Afghanistan. Waxaa intaasi ay ku dareen in tallaabada lagu yareynayo ciidamada ay ku timid isfahan dhex maray labada isbahaysi ee Mareykanka iyo Afghanistan. Sabtidii la soo dhaafay, warbaahinta Mareykanka ayaa warisay in maamulka madaxweynaha Trump uu qorsheynayo inuu ku dhawaaqo horumarinta ama dhammaadka toddobaadka qorshaha lagu dhimayo tirada ciidamada Mareykanka ee jooga Afghanistan. Cabdirashiid Maxamuud Maxamed, Telefishinka Caalamiga, Star TV.